مسؤولينتو حسبiga معارضka wadani ayaa maanta xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ku booqday. Musharax Qaasim Aadan Saleban oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Sool taas oo ka sharaxay xisbiga mucaaradka wadani ciidamada booliska Soomaaliland ayaa xabsiga u taxabay maalmadii shalay. Gudoomiyaha ku meelgaarka ee xisbiga wadani Cabdiqaadir Jirde ayaa sheegay taliyaha sardigal dhexe magaalada Hargeysa uu si toos ah u hor istaagay inay booqdaan isla markaasina arkaan xaaladdu ku sugan yahay musharaxa la xiray. dhacdadan loo dulqaadan karay baa dhacday nin musharaxa oo komishanku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xiray Qaasim Aadan Saleman oo Sool ka sharaxan Kobra oo inanta keliya Burca nooga sharaxana iyana gurigii baa la weeraray waana la doondoonaya. Waxaan u aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. annagu ma jeclin dhibka doorashaan u diyaar garownay waxaanan ku hanweynay inaan annagu guuleysan doonno marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashada qasaya ama carqaladaynaya danteedu kuma jirto. Waxaan ugu tagnay maanta musharaxaan ku xidhan saldhigga dhexe Qaasim Aadan Saleman inaanu soo booqanno oo dee xeerkunana siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. taliya saldhiggu diidma cad oo badheedha ayuu nagala hor yimi. annagu madaxda xisbiga annagu xildhibaanadii qaranka ah waa hay-addu inaanu aragno unu soo egno unu salaano oonan wax kalba kala hadal ayuu yidhi maya idin sii dayn maayo. annaguna waxaan u aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay inantaana lagu raadsanayo xaq darro oo la leeyahay maxaad xisbiga isaga soo sharaxday macnuhu waa intaa. Kobra oo inanta keliya Burca nooga sharaxana iyana gurigii baa la weeraray waana la doondoonaya inantaa wax kale lagu raadsan maayo maxaad xisbiga isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. shuruuddoodii kaloo dhan bay dhammaysay waa musharax rasmi ah gurigii baa la tegey. waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga scan in guriga loogu daato maaha. xildhibaankan waxaa loo diiday dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. waxaasna waxaanu qaadan karra maaha qaadanna mayno. ummaddana waxaanu u sheegaynaa inaan waxa loo dul qaadan karin ninkani waa musharax haddii dembi lagu haysto waxaa inta loo yeero saldhigga la yidhaa kaalay waa lagu baadhaya waxba lagu weydiinaya su-aalaha lagu weydiinaya in la qafaasho oo meel lagu xidho oo ehelkii iyo annagabana loo diido annagu dowdaraan u aragnaa qaadanna mayno ma qaadanayno. inantaana waxaanu leenahay waa ceeb waa xurmo waa ramadaan in gurigeedu loogu dhaco. xisbi baanu madaxdoodii baanu nahay in nalala socodsi yahay haddii waxa lagu haysto la waxay waxaasaa lagu haystaa oonu wax ka ogaano. marka annagu waxaana qaadan mayno waana khalad dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanaynaa.